بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo taariikhdu ay tahay 22 bishii saddexaad 2021 waxa gudida qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo maareynta xanuunka Covid-19 halkan ay u joogaan qabashada shirkan jaraa'id oo aan ugu talagalnay in bulshada reer Soomaaliland aan kula wadaagno xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay fiditaanka xanuunka iyo sidoo kale bulshada in aanu la wadaagno go'aamada iyo tilmaamaha ay gudidani soo saarayso si bulshada looga badbaadiyo xanuunka Covid-19 culayskiisa ku haya dadka nafahana looga ilaaliyo dhimashada sala socota khatarta xanuunkan Covid-19 oo ku haya jumhuriyadda Soomaaliland dadka ku dhaqan waa mid maalinta ka dambaysa si kordhaysa marka la eego dhammaan gobolada dalka oo dhan si isku mid ah xanuunkani uu fidaya sidoo kale tirooyinka dadka xanuunkan u soo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba waxa korodh waxa ku jira aad iyo aad u badan haddaynu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani u soo dhacay inta sanadkan iyo intii la baaray iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan haddaan eegno gobolka Awdal waxa la baaray 217 qof waxa laga helay hal qof Baraarug waxa la baaray 3833 250 baa laga helay saaxil waxa la baaray 12 qof lagama helin togdheer waxa la baaray 163 shan qof baa laga helay sool waxa la baaray 42 qofna lagama helin sanaag waxa la baaray 19 qof hal qof baa laga helay dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxa ahayd gabigeeduba 2 qof oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay boqolkiiba hal dhimashaduna ay ahayd boqolkiiba 3 dadka la baaray marka la eego bishii labaad ee sanadkan hadda dhamaatay kor u kacba marka ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka Awdal gobolka Baraarug oo la baaray 4330 qof waxa laga helay 195 qof waxaana u dhintay 10 qof saaxil waxa laga helay laga baaray 145 23 baa laga helay hal qofna uu dhintay saas marka gobolada kalena isbedel noocaas ah jiray marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koobaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbedelkaasi u jiro dadka laga helay xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay boqolkiiba 5 dhimashaduna waxay kor u kacday boqolkiiba 6 oo macnaheedu tahay boqolkiiba 3 bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd bishan ku jirno oo aan wali dhamaanin oo maanta 22 waxa dadka la baaray gobolka Awdal ay ahayd 208 qof waxa laga helay 39 qof 2 qof waa dhimasho ah gobolka Baraarug 3000 iyo waxa la baaray 74 qof waxa laga helay 344 dhimashaduna waa 12 qof saaxil waxa la baaray 427 waxa laga helay 125 hal qof waa dhimasho marka sida gobolka soo loo eego dhimashada oo togdheer oo kale waxa la baaray 385 100 baa laga helay 7 qof waa dhimasho ah sool 112 qof la baaray 3 iyo 36 baa laga helay 3 waa dhimasho ah sanaag waxa laga baaray 23 qof 14 qof laga helay hal qof baa ayaa dhimasho ah marka la isku geeyo wadarta la baaray bishan aan wali dhamaan waa 4340 qof inta laga helay waa 659 qof dhimashaduna waa 35 qof oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday boqolkiiba 15 dhimashaduna marka loo eego inta qof ku dhacay waa boqolkiiba 5 haddii marka la eego Sh.Barbardhigga saddexda bilood ee u dambeeyay aan eegno wadarta marka la isku wada geeyo waxa la baaray 13720 qof dadka laga helay waa 950 qof ilaa imika inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof xaddiga laga helay xanuunka boqolkiiba waa 7 qof inta u dhimatayna boqolkiiba 5 weey marka waxa arkaysan inuu isbedel weyn oo xanuunku sameeyay marka la eego dadka uu ku dhacayo iyo dadka xanuunkaasi u dhimanaya si kale hadaynu markaa u muujino ama sawir aynu ka bixino bal sanadkan 3 bilood ee aynu ku jirno iyo sanadkii hore 3 bilood ee aynu u dambeeyay ka bilaamayay October ilaa December sanadkii hore 3 bilood ee u dambeysay waxa la baaray 12707 qof xanuunka waxa laga helay 357 waxa u dhimatay 16 qof oo macnaheedu ahayd boqolkiiba 3 dadkii la baaray xanuunka waa laga helay
boqolkiiba 4 oo dhinteen saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee wali aan dhammaan waxa la baaray 13,732 qof waxa laga helay 950 oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay saddex jibaar tiradii markii hore laga helay waxa kale oo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda dadka xanuunka laga helay boqolkiiba 3 bay ahayd saddexdii bilood ee u horeysay u dambeysay sanadkii 2020 imigana waa boqolkiiba 7 qof boqolkiiba 7 ayaa xanuunkii laga helay dhimashaduna waxay u booday ilaa boqolkiiba 5 marka waxa laga arkayaa in isbedel weyn xanuunku sameeynayo oo maalin aanu ku darin dadka xanuunkan u soo dhacayana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee maxaa iyaguna qaybaha kale bulshada inta markaan ka tagno hadaba walaal xaaladda xanuunka dalkeenu haatan marayo hadii aynaan si degdeg ah wax uga qabanin waxa iman karta inaynu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo taasoo halis gelin karta qof kasta oo muwaadina keeni kartana in dhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo nolosha adkaato hadaba si aan arintaasi ayna u dhicin guddida qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunku waxay iyagoo ka duulaya khatarta uu bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hayo nooca cusub ee xanuunka Covid-19 khatartaasi oo maalinta ka dambaysa si kordhaysa iyagoo si qoto dheer ugu kuurgalay halista ka dhalatay laba kacleynta wajiga cusub ee xanuunka iyo waxyeeladiisa dhimasho iyo bukaanba ee uu leeyahay xanuunkan uu keenayo iyo culayska uu ku hayn karo bulshada iyadoo la eegayo mudnaanta koobaad la siinayo badqabka iyo badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Soomaaliland iyadoo ahmiyadda koobaad la siinayo si kasta oo looga hortagi karo loona yareyn karo faafitaanka xanuunka ee bulshada dhexdiisa iyadoo aan ogsoonahay inay wali jirto khatarta uu xanuunka Covid-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo ummadana si weyn ugu adkaynaysa inuu qof walba muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraad ah oo laga hortagayo faafitaanka wajigan cusub ee Covid-19 iyaga oo taxadir weyn iyo ahmiyad gaar ah siinaya guddigu si kasta oo loo yareyn karo culays iyo ciriiri ku yimaada habsami u socodka nolosha bulshada ee maalinlaha ah iyaga oo si dhaba u dareensan maskaxdan ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto hadii mar kale la soo rogo xayiraado dhameystiran ama ha noqoto xaq dhaqaale iyo xaq dhaqdhaqaaq bulshada oo lagu xakameynayo fiditaanka wajiga cusub ee xanuunkan guddiga qaranka ee Covid-19 iyagoo ka duulaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo waliba qiimeyn lagu sameynayo duruufaha gaarka ah ee uu la yimid wajiga cusub ee xanuunkan coronavirus waxa la gartay in la soo rogo tilmaamo iyo go'aamo ay guddidu bariyaha ka baaraandegaysay oo nuxurkana uu yahay iyo sababtu in bulshada reer Soomaaliland qof weyn iyo qof yarba xanuunka culayskiisa laga ilaaliyo go'aamo tira ah go'aamadana waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta